سفير كسومالانو فديا ودن كتشبوتي امباستور عبد الفتاح سعيد احمد ورباهين تاكل هدي مقالة هرقيسة اياك هدي وحيابه وقب صومي مددي وحلك هي يولي بقولها وقاري مدد اسي وحن دوني مركو رحتنا نخير الشيكي وحقبتك سفارة دو وحيهين سفارة دن شبوتي رنتي مركي انتقي حرير كتشبوتي سومالان رنتي آد ياد بوسيقر لي هرن ووشري لكن waxaan idin sheegayaa in runtii maanta xiriirku meel wanaagsan marayo waad ogeydeenoo bishan 6deedii July 6 wasiir ay madaxweynuhu runtii madaxweyne Ismaaciil Umar Geela la kulmeen oo idinka hadii halka tasweerta ku arkay oo markii ugu horeysay 6 wasiir oo xukuumadda Soomaaliland ama tii hore ama tan maanta aan joognaba kamidka ahay ay runtii ka soo qayb galaan si wanaagsan loo soo dhaweeyay 6da wasiir wasiir walba wuxuu la kulmay dhigiisi waxaan la kala saaxday memorandum of understanding wax la yiraahdo ama isfahan labada wasaaradaha wasaaradda kala soo wada shaqeyn lahay ee bishan soo socota September dad baa tababarna lagu qaadaya oo Djibouti iman doona haday noqoto diblomaasiyada haday noqoto waxbarashada ee muhiimadda safiirka marka lagu leeyahay safiirku waxa weeye wuxuu matalaya qaranka wuxuu matalaya marka hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ee shacabka ee waxa weeye afarta shay ugu muhiimsan marka safiirku waxa weeye inuu xiriirka diblomaasiyadeed ama siyaasadeed sare u qaado oo sii kordhiyo oo hagaajiyo mar walba ta ganacsi ee commerce-ka in maalgashi waddanka uu tago ka keeno waddanka Soomaaliland la keeno si uu maalgashadaan iyo ta saddexaad sida wadamada jaarka oo kale tan aan ka joogo kale Djibouti ka mid tahay iyo Ethiopia kale in xagga security-ga laga wada shaqeeyo maadaama caalamka sadad ka war haysaanba maanta arrimaha security waxyaabaha ugu muhiimsan yihiin argagixisooyin badan iyo hawlo badan ay jiraan taan aan ka wada shaqeyno iyo jaaliyadaha ku nool waddanka taa haddan ka gudbo waad ogeydeen safarka dhawaan waftigu ku yimid dalka waxaa ahayd safarkii shariidaha Djibouti TV-yada safaaradaha 16 safaarad baa jooga jamhuuriyadda Djibouti 9 waa la kulmay safiiradooda runtii ay ka mid yihiin waydanka markhaati ka ahaa safiir ku xigeenka Ruushka aniga halkan keenay xiriir waan jecelnahay dhawaan inuu bilaabmi doono wadamada iyo wadamo kale oo carbeed iyo wadamo kale oo runtii Faariiska ah doonayna waddankeena hadday noqoto xagga biyo gelinta xagga booliiska nalaga tababaro marka xiriirdadaasna waad arki doontaan waxaan kaloo idin sheegay in wasiirro ka tirsan xukuumadda ay iman doonaan Djibouti dhawaan kama hordegayo xiriirkaas runtii maanta meel aad u wanaagsan buu marayaa marka waxaan runtii ka codsanayaa saxaafadda in la yar buunbuuniyo laga daayo waxyaabaha sumcaddeena ama qarankeena runtii wax u dhimaya saad ka war haysaan daanu markaan waddanka dibaddiisa aad joogto dee wax badan baad dareemaysaa laakiin markaad gudaha joogto dareenka aad dareemaysa ka dibadda ayaa ka badan marka lagu weydiiyo war hebel baanta saxaafaddiina waxaa qorta xorriyadda waa la ogol yahay dimuqraasiyadda waa la ogol yahay laakiin code of conduct ayaa runtii loo baahan yahay inaad xorriyaddu yeelato xuduud geesta kalena ambassador ku waxa weeday dusha uga tuuray gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ahna musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani isagoo ku dhaliilay inaanu muddadii uu xilka aqalka golaha wakiilada hayay aanu waxqabadna taaban kara samaynin isla mar ahaataasina shuruuca waqtigan loo baahnaa aanay hadda diyaar ahayn isagoo ka hadlaya ambassadorkuna waxaa ka mid ahaa hadalladiisi xisbiga mucaaradka wadani baryahan aad baa loo bambuuninaya madaxweynaha waydankii ogaa hawl buu yara baxay caafimaadkiisa wax laga sheegayo runtii waana ayaan darro qofka caafimaadkiisa iyo ladnaantiisaba iyo xanuunkiisaba ilaahay baa haya dad ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo runtii aad iyo aad runtii dadkii dibadihii jooga runtii wala yaabin ama waddanka aanu matalayba markay ay weydiiyeen dadka asxaabtan ahay ama mas-uuliyiin qaarkooda runtii wax lala yaabo noqotay in madaxweynihii qaranka hawl ku maqan la yiraahdo ama waa sakaraad ama waxba ku dhacay ama moogtay ma soo noqonayo waa ayaan darro marka waxaan leeyahay xisbigaasi inuu ka weynaa inuu ka waantoobo waxaad arkaysan jiraadka shalay daraad maantadan aan la hadlayo waxyaabo badan oo munaasab ahayn waxay ka hadlayaan madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo 3 bilood baa u harsan madaxweynaha 3 bilood baa u harsan ha ka hadlaan xisbiga mucaarad xisb musharax baa jira kulmiyaha ka hadlaan Muuse maanta musharaxa ma garanay maanta Siraayo wax loo xaganay sababtoo ah dee waxbuu soo qabtay xukuumadda hore oo la soo shaqeeyay safiirka Ireland baan ahaa 7 sano baan ka baxay daar yaale 2003 markuu madaxweyne mucaarad laba xilno isku hayay xiriirka jaaliyadaha iyo safiirka Ireland afayeen mar dawladdu aan ahaa dibadda time waqti ay jirtay faraq wad garan karaysa kontin milyan wax ka yar ayaa xukuumadda lagu maamulay maanta budgetkan wuxuu maray 300 milyan waxa muhiimadda kale ee maanta
wasaaradii baa la dhisay ciidankii darajooyinka lagu dhici kari waayay madaxweynaha Axmed Maxamed Siraayo maanta runtii ayuu u sameeyay marka waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka weliba gudoomiyaha Cabdiraxmaan 28 xildhibaan ayaa maanta mas-uuliyadooda haysay ilaa 2005 waxaa hor yaalla dawladdu horaan kaga tagnay xeerkii xisbiyada ilaa imika 2005 baad hadda kalbadeeda u fiirsada inay doorashada cidda bedeli doonta la doortay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan xeerka xisbiyada ilaa imika gudoomiyaha iyo xisbiga iyo baarlamaanku toonana umu dhaqaaqeen ka kaaleta waxaa hor yaalla maanta oo kale xisbiga xeerkii degmooyinka iyo gobollada waxaa hor yaalla xeerkii lagu dooranayay musharaxiinta haddeeg 20 xeer baa maanta dul saaran baarlamaanka Cabdiraxmaan horyaal oo maxamaan ka qaban sinis 2005 maanta bajetka waan ognahay maxaydooy golaha baarlamaanka waa $2 million cid la xisaabtantay mar walba marka uu leeyahay hala la xisaabtanta xukuumadda isaga horta baa weydiiseen $2 million cid la xisaabtanta sanadkii iyo halka la mariyo iyo xisaab celinteeda marka waxaan leeyahay waxaa soo xeerara inuu maanta Cabdiraxmaan gudbiye ahayd uu ka sheekeeyo laba xisbiya hore jiray waan ognahay oo markay labadooda gudoomiye ku fogaareen weyn xamar tagay waraan waxaan ka baqayaa Cabdiraxmaan Qudhiis malaha markuu xisb doorashada waayo inuu xamar tagi doono Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daare Kalsan TV Hargeysa